ملتريجا سوماليا ايه دل حبنا بدن او كتر سنة الشباب كواس او تليها عيدا كحوق دل كأوشيغين حوقتو دل لغور هلي رجل دل ايه اسكوا روبسانية ديان هوستاق دل مدى آذن يبال وحانا ترسك عيدا كحوق دل كيشيغين اني قاريان إلا يأفر اتوان حبنا عيدا كدولد يكوب ديان كأو كبح دل مدى آذن يبال ayaa ragan ku dilay deegaan lagu magacaabo dibqlibey oo hoostaga degmada Aadeebal waxaana ay soo bandhigeen muuqaalada iyo sawirada rag la dilay taliska ciidanka waxa uu sheegay in ragan ay isar rusinayeen kuwaas oo sheegay inay doonayeen in weerar qorsheysan ay ka geystaan deegaanada ay dhawaan la wareegeen ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku sii faafaya deegaan badan oo hoostaga degmada Aadeebal waxayna markan u muuqataa in Al-Shabaab ay kaga dhamaatay degmadan oo muddo badan ay ku sugnayeen sidoo kale ciidanka hubanta ah ayaa howlgal qorsheysan ka sameynaya dhammaan deegaanada hoostaga Aadeebal waxaana saacadihii la soo dhaafay socday howlgal ay wadaan ciidanka dawladda